Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgal, wasiirka amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha guud ee ciidamada daraawishta Yasiin Cumar Dheere oo maalmahan hawlo shaqo u joogay magaalada Tanqardho ayaa saaka waxay ka qayb galeen shir looga hadlayay xaaladda amniga ee gobolkan Karkaar. Waxa iyaguna shirka ka qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliyaha qaybta gobolkan Karkaar. Shirkan intuu socday ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee gobolkan Karkaar iyo degmooyinka hoos yimaada, xaalufinta xeebaha Puntland ay ka wadaan maraakiib laga leeyahay dalalka shisheeye. Shirkan oo ahaa mid ay saxaafaddu dabajoog ka tahay ayaa markuu soo ilaaday waxa saxaafadda la wadaagay warmurtiyeedkii ka soo baxay gudoomiyaha gobol Karkaara Siciid Maxamed Faahiye, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: Sidaan la socono, wasiiradu sidaan idiin sheegay waxay u yimaadeen howlaha ciidanka oo la saxayay oo nidaamkooda lagu jiray, laakiin haddana waxaa laga wada hadlay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin xeebaha degmooyinka gobolka Karkaar, xeebihiisa oo ay ka jirto Jiriif. Runtii awal waxaa la sheegi jiray Jiriif ku saabsan maraakiib badda, laakiin waxaa yimid Jiriif ku saabsan biriga badda ay la imaanayeen. Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa sidii cashuurta loo dardargelin lahaa, ammaanka degmooyinka sidii loo sugi lahaa, waxyaalahaasoo dhan baa laga wada hadlay. Runtii wixii laysla soo qaadayna dhammaantood waa la ysku afkartay. Waxaa kaloo laga wada hadlay dhibaatooyinka jira degmooyinka hadday xeebaha aan lahayd iyo hadday daaqsinka ahaan lahayn. Maanta gobolka Karkaar runtii wuxuu ku jiraa gobollada ma garanaysa dhinaca amnigana ugu fiican oo aan dhibaato ka jirin. Labadii Ilaahay laga beri jiray ma gobolku waa haystaa oo ahay nabad iyo barwaaqo. Maanta degmo degmo u guureysa ma jirto, degmo walba meesheeda Ilaahay raxmad ugu shubay. Ammaankuna maasha Allah waxa weeye sidii loogu talagalay weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu intaa nooga sii badiyo. Madaxduna haddee warbixintaas baanu siinay, iyaguna waxay naga qaateen wixii ma garanaysaa caqabadaha oo jiray inay xaliyaanin oo ma garanaysaa u baahan in wax laga qabto, sida xeebaha oo ma garanaysaa ay ku jiraan duruufahaas kalluumaysatada ma garanaysaa ah burcad badeedda ah oo xeebaha ka jirta oo loo baahday in wax laga qabto. Iyadana waxaan ka ballan qaaday insha Allah sida ugu dhaqsaha badan wasiiradu in wax looga qabanayo arrimahaas iyo wixii gobolka dantiisa ah ama Puntland danteeda baa laga wada hadlay. Runtiina wasiiradu waa ku mahadsan yihiin booqashada ay nagu yimaadeen, ayan ku ekaan hawshooda iyo ciidamada ay u socdeene gobolka xogtiisa oo rasmiyan inay helaan waa ku dadaaleen, annaguna waa siinay, waa mahadsantihiin. Shirkan ayaa ahaa mid ka dhacay xarunta gobolka. Khadra Waaberi Ciise, CNN, magaalada Qardho.